alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina muxamedin wacala aaalihi wa saxbihi wa salim alxamdu lilaahi calaa kulli xaal ilaahay waxaa mahadiska leh noo dhaliyey sanad cusub oo ah sanadkii hijriga muslimiinta dhammaantood meelsha kasto ay daarfaha caalamka ka joogaan waxaan leenahay kulu caamin wa antum bilkheyr ascad allaahu caamakum wa taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal waxaa noo dhammaaday sanad cusub oo ah sanadkii hijriga taariikhdii hijradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo caawo noqotay kun afar boqol iyo afartan iyo ko إلهي سبحانه وتعالى وحلي يسألونك عن الله, الله قل هي مواقيت للناس وحيك ويديني يا يعني نبي الله محمد وبله يحكى ويدينيان يا يعني وعاتر على قل هي مواقيت للناس والحج ومواقيت أودتك إليه واختياله حجك كأوتا عبادات كي وحيوتا حج كي وحي وحيوتا bilaha waxay ku dhisan yihiin hijrigaahi cibaadaadkay ku dhisan yihiin mucaamalaadka bayna alkhalqi waalmakhluuq bay ku dhisan yihiin bishaan waa la xajinayaa bishan waa la soomayaa bishaan sekadii baa la bixinayaa bishaan sanadkii baa dhammaaday bishaan waa ashuru xurum ina cidata shuhuuri cindallaahi isna cashara shahran fii kitaabi illaah ilaahay waa ka yidhi waa labaiyo toban bilo labaiyo tobankaas bilood bilbo waxay leeay minhaa arbacatun xurun baa ilahayi waxaa ka mid a afar xurmo leh afartaas xurmada leh cibaadada lagu sameeyo waa ka ajar badantahay cibaadooyinka kuwa kale lagu sameeyo bishaan caawo noo dhalatay waa bilihii muxaramka ahaa rajab ulmudar iyo dulcaqda iyo dulxiji iyo muxaram bishaan sanadkii waa ku dhammaaday misena waa bilihii xurumada lahaa tii u dambeysay markaasaa waxaa la rabaa qofka muslimka inuu saa ula socdo inuu ka warqabo sanadkan sanad baa caawo dhammaaday sana usubbaa bilowday marka sanadka dhalashadiisu laba muhiimood baan ka soo qaadanaynaa ugu waaweyn labada muhiimood waxaa weeye horta mar waa sekadii inshaa allaahu tacaala mawduuc kale aan uga hadli doonaa waa zekadii waa rugn min arkaan ilislaam waa rugniga salaada ku xiga waa midka ilaahi subxaanahu wa tacala markastuu qur-aanka salaada ku sheegaba uu ku sheego kaas waa mowduuc gaarah midka kaleeto waxa weeye waxa loo yaqaana xisaab xir acmaashaadi waxaa la rabaa iyo naftaadii inaad soo xisaab xirtid sanadkii dhaweyta maxaa soo qabatay meel u fariisatid midda labaad waxaa la rabaa sanadka soo socda maxaa ku qorshaysan ilaahay haduu ku gaadhsiiyo maxaa kuu qorshaysan ayadna inaan meel u fariisatid meesha aan ku xisaabtano new yorka labada kun toban iyo sagaal toban iyo sideed qarara qababac orinr islaameed gurigiis baa ku dhex jirtaa kaaga soo dhexgal cibaadada ilaahay macrifada ilaahay taqwada ilaahay maxaa kaaga qorshaysan sanadkana waxaa l rabaa qofku inuu ku xisaabsado cibaadadiis sanadkan meeqaan soomaya xajinaya baalki meeqaansadaqa la baxaya meeqaan maxruuf samaynaya meeqaan cilmi baranaya kaas adun dunawigaana haduusan ka maarmayn oo adduunyadiisa ku xisaabsado marka inshaa allahu tacaala caawintaasa mawduuceena kusoo koobaynaa biidn illaahi alkariim mawaadiica soo socoto na waxaan uga hadli doonaa zakada iyo hijradii nabiga caleyh isalaatu wasalaam mawaadiic badan oo qusaysa wasalaamu calaykum